Christian adigu sidoo kale aragtaa heshiiska dhaxmaray ee dawladda Soomaaliya iyo Itoobiya ku aadan dhinaca badda een saaka waxa halka noogu yimi saad arkaysan dhalinyaradan dhinacayga taagan oo ka socda jaamacad een kulankayguna wuxuu daaranaa een safkaradkii een heshiiska ka dhacay Itoobiya iyo xaaladdaas iyo sidaan isaga wareysan lahayn iyaguna wixii soo jeedinima ah ama talooyina ay noogu soo jeedin lahaayeen waa inay noogu soo jeediyeen waa inay noogu soo gudbiyeen een marka guddida kolle guddida arrimaha dibadda waxay qaabilsan tahay wixii arrimaha dibadda iyo golaha u qaabilsan tahay saasaanay noogu yimaadeen waana arrin aad u muhiim ah oo wanaagsan oo dhaqan wanaagsan aan aad u soo dhaweeyay anuna soo dhaweynayno aanu jecelnahay inuu halkaa ka sii socdo oo ardaydu qaybtooda ku qaadato ka qaadato wixii talooyina iyo wixii consultation ee loo baahan yahay haddii guddida noqoto iyo haddii wasaaradaha noqotoba. Shakhsiyan maanta ma joogto waa xaweeyaan kale waa xaalad golaha u taalla marka naloo keeno heshiiska iminka waa xaweeyaan safkaradu kale waxa la gelayaa hawshiisii kale waa arrin ka yara xadaaradsan ama ka sensifsan heshiisyadii hore oo u baahan in dhib badan lagu eego marka la eego historically ama taariikh ahaan dalkan jaarka nahay xidhiidhadeen lahaan jirnay waxyaaba badan iyadoo la eegayo haddana baahida dalka iyo suuqa halkaa inaga xigay iyadoo la eegayo oon taana la carqaladayn haddana waa arrin u baahan ka fiirsasho badan inaan lagu degdegin wixii inooga iman kara mustaqbalka fog iyo mustaqbalka dhowba taana aada looga fiirsado marka waqtigeeda lasoo gaaro golaha la keeno ayuun baan wixii nagu waajiba anaguna ka gudanaynaa laakiin wuxuu noqonayaa heshiis aada looga fiirsado haddii waxaana maanta golaha ku soo booqanay iyo guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda iyo xidhiidhada caalamiga ah annaga oo ka wakiila kolley intentionkii ama muumalkii wixii ka jiray bulshada dhexdeeda waxaanu soo gudbinay tala soo jeedino iyo talooyinkii aan islahayn waa ku munaasib haddii heshiiskan la galo iyo haddii laga hor istaagayo intaba waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha oo si furan oo weji furan noo soo dhaweeyey insha allah inkastoo heshiiska aynaan garanahayn waxa rasmiya ee uu sido haddana wuxuunbay naga tahay un daljacayl maadaama aan nahay dhalinyaradii oo mustaqbalkooda ay go'aankani taabanayo waxaan ku dhiirinaynaa dhalinyarada kale ee waddanka ku nool inay sidan oo kale u yimaadaan golaha oo wixii ay tabanayaan iyo wixii maadaama masiirkooda ay tahay ay soo gudbiyaan guddoomiyahan waan ugu mahadnaqaynaa tala soo jeedinta kolleyada qoraan aan gudbinay.